galo ay fulinayaan ciidanka booliska gobolkan ee Togdheer uu hor kacayo taliyaha qaybta booliska gobolkan ee Togdheer Axmed Guutaal iyo gabi ahaanba ciidamada kala duwan ee gobolkan ee Togdheer ee booliska bulshada burco ayaa ugu baaqan inay ka qayb qaataan horumarinta amniga taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer oo ka warbixinaya amurtaas qaybtu ama amaamirti qaranka oo fulinayno iyo taliyaha qaybta halka waxa ka socda shaqo caadiya oo shaqooyinkayagii bilayska kamid ah hoggaamin nagu yahay taliyaha qaybta iyo taliyaha ciidanka gaadiidka iyo baaristooda iyo ammaanka adkayntiisa ayaanu halkan u taagannahay kolle wuxuu siyaadaa waxa ku dari doona taliyaha qaybta waxaan leeyahay wax soo kordhay ma jiraan gobolku waa nabadgelyo arrimaha nabadgelyada gobolku waa wax xasiloon tahay gobolku wax xasiloon yahay wax dheeraad oo buuran ma jiraan shaqadan caadiga ah arkaysaan ee ka socota gobolka ee xagga booliska waa shaqooyinkii caadiga ah ee booliisku qaban jiray awalba oo aan jeclahay inaanu dardar gelino ciidanka booliska gobolka Togdheer iyadoo aan filayo halkan aan ka bogaadinayo taliyaha ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland mudane sareeyo gaas maxamed aadan saqadhi ayaa kulli hawshan oday loogu ah iyo wasiirka arrimaha gudaha dhammaan madaxda qaranka ee nabadgelyada jecel amaba qarankan uu ku naaloonayo ee ay nabadgelyada ummadda jamhuuriyadda ay mas-uul ka yihiin annaguna gacmahoodii baanu nahay kolley halkan waa gobolkii Togdheer shaqadan socotaana waa shaqadii iska caadiga ahayd ee awalba booliisku qaban jiray dadweynaha gobolka Togdheerna waxaan leeyahay dadweynaha gobolka Togdheerna waxaan ka codsanaynaa anoo halkan ka bogaadinaya sida quruxda badan ee ay noola shaqeeyaan inay si hagar la'aan noola shaqeeyaan annagoo runtii ka sheeganayna mahad ballaaran daraad subax baanu hawsha bilownay runtii tobankii subaxnimo gaadhi waaraadaanu qabannay oo sida dhowr iyo konton mid oo khamriya oo guri halkana laga saarayo halkan haas inna deero agteeda guri ah ayaa laga saarayay marka qof shiciba baa noo soo sheegay khayr allah siiye gaadhigii sidii baanu ku baxnay waa la soo qabtay gaadhigii iyo imika darawalkii iyo kii khamriga lahaaba waa xidhan yihiin hadh iyo habeenba waa la qabtaa wuxuu ahaa saldhigga koosaar isaguna maalin afraad 20 midho khamri ah ayay iyaguna qabteen wuu badan yahay mar walba xashishada iyagu waa joogto dee waxa weeye waa markastana intaanu qabanayna ama hawsheedu waxay ku xidhan tahay dadweynaha daraagiska noocay tahayba xashishada iyo wixii la midaba waa noo soo sheegaysaan waxaa kaloo halkan aan ka bogaadinayaa oo aan u mahadnaqayaa bacda saxaafadda qaybaheeda kala duwan ee gaar ahaan gobolkan Togdheer ka hawlgala iyagana aad iyo aad baan u bogaadinayaa iyagoo had iyo jeer nala barbar taagan wixii hawlaha ciidanka booliska qabtaan ama hawlaha ay qabtaan iyagana aad baan u bogaadinayaa abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell macmiil moogta ay shirkadda dahab shell ay kuu soo kordhisay applicationka dahab plus oo kuu fududeynaya isla markaasi la kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab dahab bay iyo adeegyada shirkadda somtel weliba dahab plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa shirkadda dahab plus gal app store ka ama play store ka mobile-kaaga kadibna raadi dahab plus marka uu kuu soo dago istiwaan gali adiga oo raaciya weydiimaha istiwaan gelin ugu horeyn ku qor nambarkaaga somtel emailkaaga samaysana password kuu gaara ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga e-dahab intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab plus adiga oo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoonkaaga dahab shiil in ka badan $126 oo caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka dahab plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka dahab plus waxaad adeega dahab bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega mpesa ee dalka kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee e-dahab iyo bankigaaga adeegyada somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka dahab plus adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba dahab plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.